siyaasiga ahaa ee baryahan taagnaa waxaa sababay labadan arrimood ee soo socota. kow, xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Banaadir waa mid si guud iyo si gaar ahba ugu baahan nabadoonnimo iyada oo la ilaalinayo sarreynta sharciga. labo, shirkii wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir oo ahaa shir looga tashanayay laguna soo bandhigayay aragtida muqdishaawiga ee ku aadan adeega aasaasiga, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha siyaasadda oo ay ugu horeyso matalaadda dastuuriga ah ee 3 milyan ka maqan. shacabka ka badan 3 milyan ee gobolka Banaadir degan waxaa naga wada saaran waajib damiiri ah oo Soomaalinimo. sidaa daraaddeed waxaan shacabka gobolka Banaadir ugu baaqayaa nabadgelyo iyo in la dhowro xasiloonida lagana fogaado wax kasta oo keeni kara in amniga Muqdisho khalkhal gala. xasiloonida iyo nabadkooda noolaashaha ayaa wax kasta nooga muhiimsan. magaaladan waxay soo martay marxalado kala duwan oo adag. si tan maanta taagan looga gudbana waxaa nala gudboon dulqaad iyo dhabar adayg. in gobolka Banaadir galo jahwareer iyo nabadgelyo xumo waxaan ka doortay in aan xilka wareejiyo isla markaana u hambaliyeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee magacaaban. si taasi u dhacdo dhibaato kalena aanay u iman waa in si degdeg ah aqalka dawladda hoose ee xamar xayiraadda looga qaado. haddaba waxaan magacaabi doonaa guddi xil wareejin oo ka shaqayn doona arrinkaas. mahad badan. assalaamu calaykum.